kani waa Cabdiraxmaan Maxamed waa 70 jir ka qalintimiyay fasalka 8aad ee dugsiga dhexe ee deegaanka Qaqoora oo hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxa uu ku galayaa magaalada Gaalkacyo imtixaanka shahaadiga ah ee ugu gudbayo dugsiga sare isna 4 sano ayuu dhigan doonaa TV-ga Shabeelle ayaa Cabdiraxmaan ku booqday hoygiisa xilli uu isku diyaarinayay aadista goobtii uu ku gali lahaa imtixaanka waxaana kala sheekaystay waxa ku dhaliyay isagoo daadiisu ay weyn tahay in xilligan uu wax barto sheekadeenuna waxa ay ku bilaabatay sidatan anigoo mataqaana fasalka 8aad baan hadda imtixaan ugu jira meel yar waxaan ku soo bartay liya qarqoora oo 3 km u jirta Gaalkacyo wagooyi ka xigta oo degmada Gaalkacyo ka tirsan waxbarashada waxa ay ugu kalifay intii anigu aan wax gartay oo ilaa mataqaanay aan qaan gaaray yaa waxaan ku tirsanay inaan wax barto xilligaas hadda aan bilaabay waxaan u helay fursad u helay oo waxa agteeda laga iskuulka laga furay meel ii jirta 150 talaabo waa meel ii muuqata bis waa tagi jiray badina waa ka soo laaban jiray waxbarashadana awal bay daqaalina waa tahay horeyna waa u jeclaa inaan wax barto oo ama nafteeda wax u barto dadka Soomaaliyeed wax u barto muslimka wax u barto waan jeclaa xilligan oo daam xaq uu kalifay waxa ay ugu kalifay haddii xilligan oo daam waxbarasho ka marma waayo wax san iyo wax baan uga kala leexanahay baan uga leexanaya waa jira caqabado aan la kulmay dadka hadee dadka iska baaga muddada ah oo waxbarashada ay u qiimeysanayn way ka hor istaagayaan ama miyaa ka yimaada oo magaalada ka yimaada wax ku leeyahay waxaan iska daba qaldan tahay dad waxaan bari kartido bari waa dhimanaysa ama waa dhimanaysa baa ku oranaya marka anuguna waa ka dhagaadeygo waxaan yiri war waxbarashada adinku anigu idinka idin deyn ma dirtiin idinku ma lihidin waxbarashada waxaan iyo mataqaan rabbi naga dhexeyay wiil waxa la ii ballan qaaday mataqaan waxbarashada in laigu taageerayo imtixaanka iyo waxbarashada in laigu taageerayo waa la ii ballan qaaday rajam ka leeda marka inaa hadda marka dugsigan iskuulkan dugsi hoose dhameysid inaa ishay u gudubtid dugsi sare haddii mataqaana ilaahay qadaro aan fursad u helo markasta waa jeclahay inaan waxbarto waan mataqaana waan ku dadaalayaa haddii aan heliyo fursad u helo waayo qarash haddaan kula qabtamo dad badan waxay leeyihiin siyaabo kala duwan u dhigahayaan oday aan 70 jirka ahaatan fasalka 8aad ka qayb galaya ma sii wadi karo dugsiga sare ee dabcan wax laga yaabaa in uu dabcan ka sii haro taasi maxaa ka leedahay taasi waa tii hore wax weyn ka joog weeye taasi taasoo kale aan u arkaa waa tii hore mataqaan ka joog waxaan ma fiicnee oo kale weyn hadduusa qofku wax baranayn inaan waxbaratay ma rabay ugu marka qofka saas oranhaya waa mid asagoo waxbaranayn weeye qof waxbaranaya ima leh waxbaran macalin mustafa cabdullaahi waa maamulaha dugsiga uu cabdiraxmaan dhigto ee deegaanka qorqoora waxa uu ii sheegay in waxbarashada oo aan da'dooniya lahayn in ay ku kaliftay in Cabdiraxmaan uu xilligan wax barto Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa ardayda dugsiga hoose dhexe ee Qaqoora ka mid ahaa in muddo ah oo waxbarashada ku soo dadaalay dugsiga soo watay hadda waxa Ilaahay mahadiisa ah maanta inuu markii ugu maanta ugu dambeysay ay tahay oo ka qayb galay fasalka 8aad oo ka baxay hadba la imtixaanka uu ku guuleysto waxa rajaynayaa in maaragtay awl anaga waxa noo ahayd arrintaas taariikh weyn baa noo ahayd Cabdiraxmaan wuxuu noo ahaa qof ku dayasho mudan wuxuu noo ahaa tusaale wanaagsan iskuulka intii ardayda iyo dhammaantan macallimiintana laakiin maanta wuxuu tusaale wanaagsan u yahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ardayda Soomaaliyeed oo dhiirigelin u noqday waa arkaysa maanta wuxuu ku sugan yahay goobta imtixaanka lagu galayo ku sugan yahay marka arrintaas aad baa noo farxad gelisay annaga waxaan rajaynayaa du'a la idmo insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku farxi doonto arrintaas intii waxbarashada uu ku guda jiray Cabdiraxmaan oo watay wuxuu ka soo maray waxay arrimo fara badan intii Cabdiraxmaan uu deegaanka uu ku sugnaa caqabado fara badan wuxuu kala kulmay dadka deegaanka oo maartay inta badan qaarkood ay lahaayeen xilligii ay waxbaran lahayd lama joogo waxaa kugu wanaagsanaan lahayd inaad masaajidka iska gashid laakiin dad fara badan oo meesha joogan masaajidkana ugu horreeyay xagga labada dhinacba waxa weeye maartay waa qayb weyn buu ka ahaa marka dadaal fara badan buu muujiyey iyo dulqaad badan waxbarashadiisina waxa weeye maartu ka mira dhaliyay Cabdiraxmaan Maxamed oo ah ardaygii ugu da'da weynaa ee wax ka barta guud ahaan Soomaaliya ayaa tusaale u noqday dad badan oo waxbarashadu ka habsantay waqtigii ay yaraayeen xilligaana u arka ceeb in ay waxbartaan iyagoo da'a bulshada reer Gaalkacyo iyo bulshada social media ayaa siyaabo kala duwan u falanqeeyay 70 jirkan ka qayb galaya imtixaanka fasalka 8aad waana mid uguba oo dabcan magaalada Gaalkacyo lagu arkay isagoo noo sheegay in uu sii wadi doono heerkiisa waxbarashada Maxamed Maxidiin Saxan Soxo Shabeelle TV Gaalkacyo